doctor sheegay waa ambushaano kale hadal baal mar la yiri magacaygu bishaar maxaa yahay bashiir maxamed xashi from sweet head swedish oo somaliland degan yaan la shaqeeyaa waxaa farxad noo ah inaan kasoo qayb galo productti iyo fikrado kamida kuwii aan taageeraynay very interesting for me inaan arko maaragtay maalgashiga iyo fikradaha iyo waxyaala cusub oo waddanka lagu soo kordhinayo inay shaqaynayaan from Sweden waa head Swedisha dad badan kulley magaceeda way maqleen laakiin waxaa laga yaabaa inaan aad u wareynin waxaan isku dayeynaa inaan dhahno waxa la yiraahdo seed planting ama abuur lacag badan ma bixinno waxaa laga yaabaa fikradda iyo maalgashiga dadna lacag badan inay jiraan oo hay-ado kale oo big investment sameeya inay jiraan laakiin annagu waxaan ku taageernaa dadka inaan dhiirigelino oo waxa yar ay fikradda ay keenaan inaan dhahno waxaan qaaday shaqee hadalkeen kuma sii badanayo civil society-gana waa la shaqeynaa business sector-gana waa la shaqeynaa aad baan ugu faraxsanahay muuna inay maaragtay waxbarashadii iyo waxqabadkii ay kasoo maaragtay as a diaspora person inay maaragtay waddanka kusoo celisay ooy hadda maaragtay dhiirigelinayso the only thing ama wax keliya aan dhihi lahaa waxa weeyaan soomaali haddaan nahay ama dadka maaragtay business community soomaalida waxaa lagu yara xantaa waa copycat ama way boqol skin product oo muuna yaa arki doontaa laakiin was good laakiin inaad diversification ku samayso ama aad ku samayso wax ka bedesho isku day haddaad doonayso wasiirku doctor hadda wuxuu boogaadiyey in boqolaal muuno kale soo baxaan marka tii oo kale keenina wax ka bedel hagaaji insha allahu tacaala waad ku guuleysanaysaa qayb baan u rajaynayaa iyo maaragtay successful events muuna iyo tiimkeeda waad mahadsantihiin assalaamu calaykum.